fiican oo reer ii dhaqo ma dhahaysid ma dhahaysid ma dhahaysid baryada waa la kala saaraa idinka haddaad gabdhaha tihiin maxaad ku baryatataan aniga waxaan leeyahay ilaahow rabbi oo raxmaan oo ilaahow nin lacag wato ilaahow midaan la gooyo o dhan ka aqli badana iisan shabaqaas ilaahay nagu marin ayagana maxay dhahaa ma taqaanaa kulle waa naag afrika joogtay weji malahee lacagta way kuusoo kala sarifaya markaasi sistaanta buudka baagga gadaalo boorsada ee wuxuu kusoo gelinaa boqol boqol iyo shishan boqol iyo sisanta lacag la geliya sisanta gelina ila waa niman soo rafaadeen barabkay kusoo rafaadeen soo buufis waa kula gooda raggaas baad u taal iyo caagweysay oo waad qariinaysaa ma qariinay runtaan ka sheega runta nimanka dibadda ka joogaan markay ku guursadaan midka istiraad xooga waa nin weyn oo macquula wixii kalaba sheega asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta sharafta leh waa mar kale iyo muuqaal cusub bartan aada iga dheehanaysaan waa bartiinnii horta waa barteennii waa barti aan ku kulmi jirnay waa laakaa miidiyo baro aada iyo aada baad u mahadsantihiin meel kasta ka joogtaan daafaa caalamka walaalaha qalbiga qusul baan isku celcelinayaa gabar halkana oo laa ilaaha qurba joog oo dhan afka u dhigatay alla gabad u libaaxsanaa libaaxad gabaritaa kaata haddii kala kaa saqiibto hadda waa idin sheegay aniga asxaabey horta faraha dhaqdhaqaajiya ma iska kay daawanaysaan maantana ma hadlaya saa uqoslaya waad aragtaane dhaqdhaqaajiya faraha dee sheertii lagtay kuminti maalmahan sibaa iiga ilowdeyna saa faraha u nuuxnuuxiya ma fahanteen tan kale gabar libaaxada libaaxada ina libaaxsanka taabta ah oo masibo duniyo ah kenya u fadhida dhab kuwa baraf saysaa baraf tatatatata ulahaayeen u shaqaynayeen laa ilaaha ila alla maxaan kuwa noocaasi ogahay oo nairobi lagaga daadsado show wariyaa maalin labeed mid odayaa wuxuu igu lahaa nairobi baan aadayo waa soo guursaday ilaa waa nin geesaha loo dhigay show rajaba ma leh ragga nairobi aada haddaba haygu tufinina laakiin xaqiiqada idin sheegaya waxa ma qariyo gabadhaan libaaxadda ila dhegaysta walla gabadhaan ila dhegaysta ila dhegaysta gabadhaan bal ila dhegaysta sayid maxamed cabdulla xasan baa waxaa laga sheegay boqolka dhuudood boqol u waayey ya haatan bal bal ila dhegaysta gabadhaa ila dhegaysta alla gabadh u diricsanaa diricsanaa fariidsanaa bal dhegaysta qodhiini xiridinka haddaad gabdhaha tihiin maxaad ku baryatataan aniga waxaan leeyahay ilaahow rabbi oo raxmaan oo ilaahow nin lacag wato ilaahow midaan la gooyo o dhan ka aqli badanaysa anigu waxaan leeyahay kulaa ilaahow mid lacag wata ilaahow mid lacag wata ilaahow mid aan la gooyo oo aan ka caqli badanahay ii sahal ilaah baa idinku dhaarshay gabadha hadda raggu maalin ma wax rabtaan in midaa ka caqli badantihiin inaa heshaan caqli maaha hadde libaaxaddan oo kale libaaxaddu dhashay ina libaaxsan ka taabta ah qodha ii xeraday gabadhaasoo kale gabadhaasoo kale diric wey diric anugu waa taageersanahay gabdhaha noocaasoo kaleta ma garanaysaa gabdhaha noocaasoo kaleta ah aad baan u taageersanahay aad iyo aad baan u taageersanahay boqolkiiba boqol ma fahanteen fanaxley faarax baa la dhahaa haye idinka haddaad gabdhaha tihiin maxaad ku baryatataan aniga waxaan leeyahay ilaahow rabbi oo raxmaan oo ilaahow nin lacag wato ilaahow midaan la gooyo o dhan ka aqli badanaysa ilaahayga ma dhiga kaa kulaa shabaqaas ilaahay nagu marin ayagana maxay dhahaa ma taqaanaa kulle waa naag afrika joogtay weji malahee lacagta way kuusoo kala sarifaya markaasi sistaanta buudka baagga gadaalo alla maxay taqaanaaye mid libaaxada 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 oo dhammaysay hadde raggaanan kaa idinka sheekeynaya marka horta ragga qurbaha jooga oo yurub africa inta yurubiya ka tagaan america iyo meelaha inta ka tagaan ma garanaysaayey africa tegey oo islaamaha helay oo xaggaa islaamaha u aaday anaa idinka dabageynaya horta raggaani waa rag shaqo ku shaqeeya baraf iyo dhibaato iyo qahar iyo daqiiqad hadduu soo daaho shaqada lacagta laga goosanayo cid lama hadli karo nafis kuwa sigaarka cabaan janis iyo sigaar ku cabaan waxay ku helaan dirqiya allah sakaraad sakaraad markaasay dhaxanta iyo saa ilkaa isula dhacaya oo gariiraya oo ilaahay xaalkooda og yahay bay horta meesha tagaan bay horta shaqeeyaan bishuu lacagta markay usoo dhacdo
بي واحد هان قيب قيبتي أفريكا بالليل هذا مل أيوتا كتوريا مل أخاسة كتوريا مل ديجيا أكونغارا سميسية دلمبو مل كسية قد أه قد كامر كسا أغرده لعكتاس وحالة دي سؤاي مل مرايسو في عن ومل غارته بولها تيكيت كوستا تيكيت كغورمو بوكين تامتغان لا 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 تيكيت كوا قاليو قوان باك ساقال بلوت كهر وحان تيكي دونا هادو وحينو كتشيرنا بيشي كوات سمها بيشي كوات بيينو كتشيرنا ساقالي توان كيدا لباتن كنتكري وحي كليهين وحو كسي حساب تميا و سي ماركتي سي بالانسانيا بيشكو يتمنات سنه كسو سوده تيجي تكمل حامك تقال مركه حاجه تقانين رقيص رقيص وي لا يسمى شيغان رقيص وي ما دام مدديس فوقتاي حريف كاسو كلا ومددا كو حسابتمي او خوغا اوروريي او ميل برف او ددكو قرقريان اسغو ديديداي يا كيو ميل ميل برف انت كشقيهي كو ديديداي هدا برف كا اركتين ديديداي بامش تغيه لعقتي و خو كو قسميه اسكالسوينك غليا دكتا دبدهد غليا ساعاد هوستيده كولابيا و قرداس كدغيا و انو لعقتي كلا حسيا موقت قبد انو كلا هليسا لباحده او شيكدا دنبا شيكدا دنبا انت كو البخداي وا اخريده ايغو دن يما كالكا اده بلينو دغيسنا مرك لباحدان لباحد nimanka mareekanka imaanay wareerkeena shaani iyo rabaad isla haye waxa lagu leeyahay walaalay waa ku cadeena waa ku madoobeena adduunka ana ku jecel nooshada hay ka dhiga nacara tulu aleek $100 ku siinay $100 waa 10,000 oo ka yimani marka suuq la gashay shishil hadda waxba ma dhaanto ninkaas wuxuu iska dhigaani wax weyn diiday qatar ah marka gacan iyo lug iyo waji iska cadeysan $100 waxa ka saaray waxaan suudaynaa martidii soo waxaan ku sheegay ninkana wajiga gacan iyo wajiga ay soo cadeysaa haye kuwan caanka ku noqday baraf ugu dhacayeen oo noloshooda banacay oo dumar raaliska dumar raalis maana waa dulmi doone dumar raalis buligi baadii horta dumar raalis aad iyo adigoo meelaha ku yaabara oo bisaarad dhagax la taagay oo islaad halay ilaahay ya rabbi rsaaqad ya ilaahay ya nin lacag wata ya rabbi nin fiican ya sadis ilaahay nin fiican oo reer ii dhaqa ma dhahaysid ما دهيش بريدة ولا كلا سارة إليك عندما قبلها تهين حسك بريدة تهين أنا قوة حالة يا إله ربي ورحمن وإله نيلا عقبط إله ميدان لقو يورن كاغل بدل إيسا إله إله شبا خاص إله نمر أي قد محيدة متقانا كل واناق أبريك جوك تي وجمال هي لعقت وقوصة وكلا صرفة يا مركز سيستانت بوتك baaga gabaalo borsada waxa ku soo galnaa $100 iyo 600 iyo 600 lacag la galay 600 galla ila waan iman rafaar faade barbkay ku soo rafaaday sanad ayay maaystir buufis waxa gola go'a ragas baad u taal iyo caag weysay oo aad wal qariinaysa ma qariinay runta kishay runta nimanka dibadda ku jooga markay ku gursadaan ee midka istiraad xogaa waan nin weyn oo macquula wixii kale ba sheegaa saadi waa qof aqli badan weeye waxay ka turjumaysaa wixii gabadha ku dhacay iyadoo way qirtay inaysan wali guursan iyadoo noocaas ah laakiin rag badan oo noocaas waa jira walaa ragga telefoonada dansada way aragtaan baa umalaynaya waa istaqaanin waxa u badan ragga haasas kale anoo kale oo deboqorada barakeysan inta khiyaamay hooga maalatay inta saa isugu sii aadiiba dhulba inoo soo gaday Afrika ama
meel ganacsi goob ganacsi baan keenay inoo soo fiirinaya ilaa de waan wax loo sheegay inta wax ku akhriyay baan tagayaa moogta xaggaan arkaya mid color dhinac soo darsatay fanaanada siib de gabadhu sheegay soo kala hadhow halka markaan imaado boqorada barkaysan qofkii soo wacday waxa muxuu ah kan bay dhahaysaa moogta la xaggaan markaan ku soo guursaday oo aan idii waxa tahay malabay dahab aan tahay halka markaan imaado in Allah hadlo weeyade waa khasab marka dantu waxay khasbaysaa blog inaan saaro blog inaan saaro isogaada saasa blog loo wada saaro marka waa ogaaday ragaas xabto noocaas oo kala sameeya gabadhaan waa gabar cajiiba maasha Allah sacdiyo horta waa maamo Soomaaliyeed sida ay hadalkeeda ka qiranayso boqolkiiba boqol waxay ka hadlaysaa waa kaftan iyadu kuma jirto hal mar bay tiri malaha waa mar yaray garoobaysay baan u malaynayaa hal mar bay tiri baan xoogaa maalartay hal mar baan hal gacan bay isla gaartay moogtay waa halkii iid leh hal gacan keliya gabdho hadday sacdiyo kale wada ahaan lahaayeen waxay ahaan lahaayeen khatar laakiin waxaa ka buuxa kuwa ay sheegayso oo qanciyo taga iyo kuwan halkan ka tegay nimankan barafka ka tegay oo yow laakiin cadaalad darha meeshaa ka jirta waxaan rabaa in markaan la helo 9 ilaa 8 dirsin oo haween ah oo da'doodu 40 ilaa 60 u dhaxayso oo nimanka Afrika jooga de soo guursaday heb weyde gabdhihii keliya suuq ba haystaan laakiin gabdhihii maxay tahay dhalinyaradii oo dhan abaar baa meesha ku dishay naga daayay wallahi billahi talaa waxa yeelmayay halkan single mother de gabdhihiina si ay yeelan ma yaqaan mid walba 3 iyo 2 looga tagay dhalinyarada Afrika joogta waxaan la iska qanacay saaxiibayaalow gabadhii caruurtii deeciday uga sii tagtaa ma hayso laakiin ninkani gabadhii haday isku dhacaanba dhowr caruur ay haysato islaantisi waa furay banaankaasuba ka marayba dee waka habeen walba qolbu ka dhararaqda ku hayaa waxaad moodaysaa keligii inuu yahay 3 buu kaga yimi midna 2 kaga soo tegay mid 4 mid 5 mid 6 mid 8 ba gobol kasta mid baa joogta iyo degmo kasta adigana wuxuu isaga kaa dhigay suxuubi Ibrahim xabad inuusan ahayn gabdhaha khiyaamada ha laga daayo gabdhaha khiyaamada ha laga daayo gabdhaha ragu khiyaamada ka daaya naga daaya ciyaarta gabdhow idinkuna is ilaaliya war is ilaaliya is ilaaliya kambeynta kuu sheegaya qurbaha ka yimaada maaragtay markuu xagga tago backgroundkiisa dib u raac xabsi buu ku jiri jiray 5 ciyaal oo kala nooca 5 hooyo kala le buu ka yimi howlo badan baa soo baxaya waa kaftan weye intaasi raggana waxa weye ragga eed waa iska qabataaye idinkuna ka ayara gabadhaani kolba eed bay la dhacday aniguna xoogaa waa usii buraashay waa usii raacshay intaasaan kusoo gabagabeynaya waxa idin kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu noolii kulanteed.